السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيرا يا هلا وهذا حكا دو هذا برنامج كي بعد الراب ويسيون انكو بارتان انتو نمر كاست ونا هاويدا سي مرسين ولا ألو ولا كوسوب ديگان دا اكوان فرق البيض اي سوماليا اي دي دا انما سنتين اي دا نسين كما نغان سي مر كاست برنامج دا انهي سياسان او مارك تاينين كيرن تين برنامج كما يباسك دابر داينا بعد امان دوري كارس جانال تونا ميديا ماي بانا سو سارة كواها جيك دكتر علي باب ida siin kuma hadnagaana sidii siin maaragtay markasta barnaamijyada aan ka hirantiin geeka may faday intii aanu ku dhowa lama qodob lama arimood oo maaragtay cusub hal qodob mayba waaye hiraabtun mayba siin goray akhyaaray habadda magaalada baydhabo ku dhihayta ma eeta marka mayba jawaabta dadka nagatay ha kadalaanga la buryahay mana askarti general iro ya kadalaan nagatay mis kadalaan rasmi ay bay la jeedeen mana hadalkaas walaan kan naga hay may ba waaye may ba la asibay hiraabtum illa iyonay toddoba askari lu ku dilay illa iyonay li askari hal qof shacab lu ku dilay askarti general iro oo daynuna ay ku tabeen isbaaradii xaqaadeen bay dhabahan jeedan iyo li qof lu ku dilay hal qof oo shacab ana baawur ka saarnaa u siin meelay la ka dilay habado markii dhayaan markoo automatically may ba oo hasiin warsanay akhyaar ay habada magaalada ku dhayayti magaalada bay dhabo hiraabtun major dan lankast hunduraayaan maleeyay baray marka dalaan la dugdahay marka intermittent lying na hareysa may ba war asiin hayne by burjet meeli leeray intii likof askar jid gooy andekadaagna mankee arsenal ahaayeen shabaab jid gooy andekati askartaasi oo daynuna ku tabeen oo hanjeedeen magaalada baydhabo waan hasaarnaayeen baabuur isku roobe mise baabuur to onay argad iska lankaso arada xagaadas oo araha weeda iyo xarahan may bana hanjeedeen magaalada baydhabo hal qof shacab ee baabuur ka saarnaayna ka dhimadi likof onay askarti eero oo kumitaaytin meel la afar qor oo iyo leeyna way gaadadi han kaleedna maaragtay in sheegada dhammaan dadka lilley ana seen sheegahay mid iyo hadda magaalada baydhabo ka wajahni daqiiqado ku dambe maaragtay hagala doon marka wala ana fado mayba waaye horta inta dhimatay ilaahay na hareysa askara lilley marka wala ana fado intii aan hang oo maaragtay ku dowah mayba waaye maamulka taftaa galooy mise maamulka oo baydhabo hoobiyo laandheere eyin hoobiyo awood leeyin hoobiyo karaami leeyin ma fayl lahayne intii oo isku reebaan maaragtay in sheegad nimanka arsenal oo maalinka sujid gooyooyinka baydhabo afaaf je maaragtay isbaara intii oo dhikadan jid gooy meele kasoo bidan askartiitiyo meele la kaleeyay ma fayl lahayne intii maaragtay dadkaasay lileeyo maaragtay lala harbiyo iyo la dagaalama may eeto walayo maaragtay hamiin i hiraabiyo la harbiya hayaan dadka masaakinta dadka shacabka ee dadka oo walba kalabsana abwaaniinta io dadka lamid ee oo bulshada rayidka ee may eeto walayo markasta iyo la harbiyaayaan oo hirhiraayaan dhibaata hiraabtun siisin la dareertan magaalada baydhabo may baa la kihiray haraka jaam oo dhallinyarada reer koonfur galbeed ukumide gaar ahaan lankayasay oo ku tirsanaay oo ukumide sarkaal oo ku tirsanaay xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur xisbigay wakiilkiijay magaalada baydhabo yahay lanka lihiri labaatii afartiisa laha dhaafi ya mayba hadhadhikay warbixino qoraalo oo uusan ku hadalo maaragtay aranto waadiga oo maaragtay hadda teegan deegaanadaas hiraabtu mayba dhiida intii dislaha ku weerar kuleeta la gobado la jiida lagna lugto gobada lagna kuleeta gobada la derderiyo maaragtay haanoona meeli ka feereeyaan maaragtay intii lihir marka kolley kan reer koonfur galbeed ahaa una mukushay baraana laakiin mayba waaye waa xisbiga wadajir iyo malaya usiina waqti dhowantii oo ku hadla doonaan oo maaragtay in sheegada waana la leecay doonaan waana maaragtay xariirka la suubi doonaan maaragtay maamulka dabta galay marka may balena inti oo dadka oo maaragtay shacabka ee maalin kasta qurbaadii la ka tuma lahay uqdad le abuurasa maaragtay wal oo farxad ee adkeen suubiyas mis hormar ee ada maaragtay dad adka deer siyaasa male
la masaakin ee hadalow oo maaragtay fikirjay la isu dhiibiday sawal miile saxayti la isu ere inteeda maaragtay disada ka dheelmo to qurahan qaadato maaragtay tip doosho walaan fursado wareegayaan wiligiin si leeyman roogasan isbedelayaan marka macnaha markasta mayba siin garayaan aragdeen markasta mayba erayhin maaragtay deynta ay laiska badaynay maamulka haddii roogo macnaha deynga qaadadahayaan deyntiyo qaadadahayaan amayba waaye sidiiyo shacabkan la macaamilan waa sidiyo shacabkan la macaamilan waa shacabka hoobiyo xumaayan oyo dhibaatayan jir dilan hoog beesoon ku qaadadan oo 24 maaragtay dhibaatilin jeysada shacabkaasay aragdeen ogaadankii baydhow wale kasoo bi way aragay wale gudambooyen way aragay maraykankii wale baydhow kasoo bi way aragay wale gudambooyen way aragay maaragtay salbalaar koonfur galbeed wale kasoo biday way ogaay wale gudambooyen way aragay arare waqtiga qaadatay waqtiga martii ijidku hamare baydhow lihiro isbuu hirnaado bilaameedh ka fooladaas ka dhibaatoas waqti hayti way hamari wali ku dambooyina natiijadii way arag marka muhiimadda mayba waaye dadka shacabka ay li leeynay ay li jirdilnay ay li dhibaataynay ay li uqdadaynay ay dhibaatin linjeysanay dadka goriya haysada siin la dagaalama haysiin la harbi hay habata siin kiridahay oonay maaragtay in sheegada nafsada siin dhaafi hayaan hoobiha siin kiridahay dadkaasi isku reeba haraka jam iyonay abwaaniintii hasalow iyo maaragtay in sheekada wadaashay ilaa hadda xabsiga oo ka jaran maaragtay sharci laan hamiinkamiin lanseedahayo la leeyay way siindhiye way siin fasaxe laakiin mayba waaye mayba nin ballan qaadasaana haddu ku dambintiisan hadalaan iyona maaragtay mashibaraanoonta siinka jarnay hoobana dhiidan hadalkaan unusadilayn wadaana leeyin marka eedeedan ku xumo maaragtay in sheekada maamulka hooli weedan hiraabtun wayba siin sheegay habada dhiyaasi oo hoodhayna hagoraay oo isin kadalaanka la kaburyaha isin la hayteen kadalaanka arintiis goonu billi horyan malaya intiyana maaragtay raxan oo kadalaan asiin ma sabaryana siin ari raxan oo kadalaan iyo mayba ceelasha biyo ku gudubeen maybana ku wajahanyiina maaragtay deegaanada koonfur galbeed ee soomaaliya langa mayba waaye dad badan ahay weereg mayba yareen niyooda may masiibo len sheegahayta masiibo mahayne wali hadda reer iyo sheegahayna ma ku gaasha matana la fadaay maaragtay sunta ayaankii sidilun korseeda lahay maaragtay diyaarsatan laakiin madaasi maybaan aragaasana la maamulka horjeedo walxun leh oo maaragtay deegaan ku sheega oo fadaw hadda marka mayba waaye hiraartun walba oo garee la aragaay walba oo galley e walba oo maaragtay sheegada boor e walba qudaar e kiyaaleen daymuuna ilaha ku bilaawo koron roogi ilaa iyo maaragtay maanyifulk bertelyo marguus magaalada baydhabo laha ku galow mayba rafaadiyay dhibaato injeysir hiraabtun maanaa kadalaan kadalaan oo duulaan ee waxa gali deegaankii habada dhiyaasi holosiin ku sheeg okay mana kadalaan haba dhikridahay warkaasi ana qaadada waa isin oo ba qaadatan okay waaye laakiin may bas in sheegay in nimankii arsenal haayeen jid gooy intii oo soo bikka soo been baawur isku rooga ee magaalada baydhabo hanjeedi mise baawur aragadis ee oo uusu magaalada baydhabo hanjeedi baawurkaasay oyo hasaaranayeen li askari oona ciidamada military koonfur galbeed ku tirsan iyo hal qof oo kirishbooy intii haay iyoona intii kale aan ogaayno laakiin shacab ee todobadaas langa baawurka ka dhimatay todobada lang oo dhimatayna midio haddaana siin la hadalahay yo messageka hadhiyahay aragahay hadda magaalada baydhabo maaragtay hagalan oo maaragtay oo la hagili maybana lalaha ku waramahay afar kumid ee maaragtay dadkaasay la dili qoryiditiyoontii oo maaragtay arsenal oo qaadatay labhen maaragtay sidina maaragtay qoryidi oo fursad un waayan ayo ka qaadadan marka mayba siin sheegay dadka la dili todoba lan oo hal shacab ahaay ligofa herti afar gori la qaaday lama goriya ku tabeen askarti la dilina mayba ahaayna askarti general erow askarti oo mayba waaye oo harada militariga qaybta lixdanaad oo magaalada baydhabo hanjeedan ahaayeen hoyo isku reebo lahaayeen oo maaragtay sifaylan la dagaalama lahaayeen mayba waaye askari oo maaragtay qasnidii siyaadsiyad habadood rasaas eg oo ka jarta arsenal jidansurunta intay isku reebeen makaalow marka taliyaha ciidamada general erow
usaado musharax xilbaan oo koonfur galbeedana may ballahaa war askartir rasaastiyo si askartir labisjo si askartu walaagi laakiin kidhiibi si musharax oo beetada sida tiita oo kala walan weydiisoy xili sida tiita kalan weydiisoy laakiin may bawaaye malmalaatidii bariiskii saliidii sokortii oo askarta laankatala gala in rasaastitiyo yala gadgadadeh maaragta xilibaan lakanagade hoobadlatana ad kolley mayba waaye meelaseeda roog dilay binaayahayt meelaseyn walaadaa kaziyaadiyaasmale waa markii saddexaad ad xarada daynuuna eedaseedase showlihade kaasa oo mitum ama meelahska masabaraas oo adlata walaay haduu ku dambuuye insha allaahu jididteedu hirin way fure war eebtaw xishow axsan mashruuc cusub la kooy oo adlata jid hirin isku dhaaf program cusub omay beeraase halay walaanta meel hible weerni hamiinki roondisu been wal o been e umutun hudhayn aragaana axsan umutun sheeg ilaan run wal emaabsuu biyaaso baydada min komin laaski galahay hoobi laasgiridahay tan kalaad mabaysan sheegay ciidamada koonfur galbeed ahaanimada tooyada ka tababaray ordhaana siin sheegni marlamaada siin sheegni marsadaada siin sheegni may amar ee la siiyey barnaamij argagixin ee dadku xildhibaanada haweydiisidahay mise dadka ergooyinka oo ma aragtay in sheegada maamulka taageersanayna la aragahay mise dadka malaaga ee mise dadka oo ganacsatada oonay xildhibaanadu un luxulahaayi oo ma aragtay bawar mise awood oo qabaa'il ee kala haadaan lan aragahay ya may ba amar ee la habiyey intii la argagixiyey la dilo la dhaawaca ma aragtay linhanjabo oo dhibaatooyin la kasoo biyey may ba siin sheegay reer koonfur galbeed hoobeetin lan oonay bambala kagarxi lan hoobii hakadhii lan baasuuka miinki laakriday saas walkanagadi al-shabaaba weel intii ku herta mayba waaye maamulkaasa weelan hadda sin sheegaa meel kagorada xaqiiqatan wa waayo waa amar oo ha ku bahay xarunta nise ee magaalada muqdisho oo la fadow sidii mar kale xildhibaano ayu taageersan meelahan ka baxa lahaayeen si xildhibaanadaasay lan deerna marka saraakiil u badan oo maaragtay in sheegada reer koonfur galbeede hamar lanka weeri hamar jaran workshoba lahasiyaayi workshobka lahasiyaayi ma e intii dadka safaylan la macaamila intii oo ergida safaylan le dhaqaman intii maaragtay rabitaanka oo dadkiyo ka geliyan intii xaquuqul insaanka iyo maaragtay xadgudubanka soo beena mahayna intaasay in lidii oo ka ewahay waa in ciidamadii la tababariyo argagax suubiyan argagax suubiyan itmeenis mayba waaye dadka lan maleeyow intii fikirjuha ku horjeeda dowladda federaalka mise farmaaja anfadaana la araga waa in halkoluku dila waa in halkoluku dhaawaca waa in halkoosi xun la bukaya waa in hal argagixsanimo laka aadaya lihira waa in hal maaragta in sheegad anshuur hooga laka usa waa in hal lijug dhawaa aragaasan sida haraka jaam hadda lakasoo bixi raabtun oo xisbiga oo wadajir ku tirsan iyo kumid eh dad badana jara marka marka maybaasin sheegay dila jara dila jara macnaha hebela la dili doono masiin karo wallaahu aclam laakiin la dili doono laakiin may ballanka talagalaysay dadkan obsadaan intii maaragtay wali dili ogaayteen shalmay geerad xildhibaanada koonfur galbeed markii oyo la suubiyaay markiiyo la magacaabay la doorday meer korno markiiyo la magacaabay mayba ogdiina malaaga hamiin midoob inti lanseedii wejiga amaama lankiridii xaruutiyo doganyin minkusholah ku bii oo leer hebel hebel hoobada maaragtay liiskada ka gor waayto miideeta ma etingisin wali fadaano enuun isku dhaaf al-shabaab ena been eh timinis waa weelayagna ogaayni maamulka oo maaragtay oo meel roogan ahay sidaas si lamid e marka hadda dada la dili doona dada la dhaawaca doona dada lan hanjabo doona dada dhibaato kale maaragtay linjeysido doona walaagi walaaga say dhibaatee linjeysido lankii la dilo oonay baasuukan ka dhiin lankii la dilo oo baydhawo meel oo lisloogii oo bambalaha ka tuur in hayna lankii la dilo oo mayba waaye halee bistool ka dhaway arsenal idisangali been waay arsenal hoolajiya way bedeli taatakadiya way bedeli lana isgarahiye oo is hasmiine maya baawra walgara howlaha kire maya meela maaragtay oo bambalaha ka tuure maya baasuuka si toosa han kuweer raayan maya dagaal toosa ay hagaadaan sheekadiyo sidiyan isbedeli isku dhaafen hal unug inti la hadar bistoolaha gaado suuqa dhagalo buglansi roora sheekadii iidan yaraati
marka mayba seen sheegay laakiin nita abada wal yar oo korjay ka taalay sin aragdan mayba waaye maamulka taftaa galay weeli mayba lankaasay oo dib oo bisin baaritaanka soo bidan oo riyadan fiiridan mayba araga doontana lankaasay mayba hay lan oonayna badan oo la korjeeda lan oo farmaajin tii nagada korjeeda lan oo mayba waaye intii oo jeegus siyow lan malayo lan lan kalad oo taageersan saas daraadii lankaas lan dhibaatee intaas ay ogaada intaas ay digniin marka warka muhiimada ismay bahay tahay raabtoon hadan aan galay intii habadoogi hooday dhayn aan haseen warsaday yoon hayna habado oo maaragtay in sheega oo kala laan la kubriyo yoon hayna habado oo nay arsenal iyo toorayaan mise maaragtay jid gooyon ka soo bsaday aan ka soo been baabur isku rogo ee oo maaragtay denuna ha ku tabay baydaba hanjeed baabur argedis ee wahay askar oo ciidamada military qaybta lixdanaad ee waa yasaranayti askartii jidka lan kale ee meeliya maaragtay dagaal ku dhii askartii ligofa lagu dhii hal qof shacab baawurka la dareeran way dili guud ahaan tababalan oo ku dhimatay dhinugun oo mayba waaye reer koonfur galbeed nimanka arsenal ilaa hadda waliyo ku dhimaday allah waclam may og warmay ku hay laakiin mayba la xaqiijiyay in afar goor aa keenayo gaadadan tababalan mihraabtun meelasay ka dileen meeli wala ku dhii actionka ku dhiina mayba leeray bay burjada leera dowladka magaalada baydhabo marka lankii lahay mayba waaye jidka xamari baydhabo iska kiiro furaan hiraab ku hiraab tiyeglo horeeyan hudur anti maaragtay inta soo beeraad lahaytii askarti oo rasaas laantaada weeli hoyo wal horeey lahaayeen hoyo magalnimis ku weydii lahaayeen hoyo weerar gaada lahaayeen hoyo arsenal meelay roogdiyo maaragtay amin kasti weerar ka gaada lahaayeen rasaas ma haysadan ana garaan fayla male garaada male tankalad mayba waaye oo aan baareeyay oo meelun oo maaragtay mar la maadii mar saddexaad iyo mar afaraad oo maaragtay beentis inti eta aan in sheegay lanka lafta garaan leerow oo maaragtay in sheeg ada khudbadii tisanka dambooyti oonay oo xafladdii oo maamul goboleedyadan xafladdii oo maamulada degmooyinka iyo gobolada oo shirki baydhaboon ku dareeri khudbada isku jeedii mayba ka jartay hadal usilay askari kasta mayba waaye oo koonfur galbeed ku darsan lama boqol masheer asiyaan askarta masheerka la siyahay inta roogda askarta lam lambool gaadahayd inta roogda mana askarta tiita madaxtooyad han waardayaan oo lam boqol la siyahay hanaas adikiintaan askarto oo mayba waaye lambaradii xamar lukusheeni lasi bajaajleyta ee oy nadeerada ee hani kabaaleytahayan hani hoomeyleytahayan walaagii lasi adikiin kaal laakiin askarti lakasaay reer koonfur galbeed booliis haadoy mise maaragtay askari noo kale inagadoy askari lamboqol gaadaay beese ma jarta ilaahaysiin ka dhaariyay askarta iyo hadala doonan iyo sheega doonan hoobisin fadaasana mayba waaye qoraaladii hadda bahaayeen laakiin intiisin oo ana automatically ana siintasoonto oo magaajo isin aragdan ma fadaw laakiin hoo fadaasan screenshotaha siin qaadaha siin dhike wait hoo fadaasan hadda baha dhikay ilmo cabdi iisoo qabo mobilkeyga ii keen qolka marka mayba siin sheegay askar masheer la siyahay mijarta askar masheer qaadahayta mijarta askarta ay lako been abuurnay lanwiin eeta meel madaada suru maasa hobbaada walan cabdi waa hel iska dhaaf hobba oo ada walan qobana ma qobana ood wal qobatina runtu way arage laakiin wal been ee oo hakii nagadaaya screenshotaha siin qaadahaya dhag magaaga yaa ku guuyahaya lanka awi ha kink wash marka mayba siin sheegay aboogumow
نسلفت جرين ورال هذا أفرنتي أنا قاعد يكون بيتر كأكل هبي في ده هاي تنقلت ما بسين شيء أنشور لك والدي لفت كران أجي ديجا سين ما يبقى أكوالا داي لقالو والليرو لقالو والليرو وكوالا داي ما يبقى لبلاوي خد كور نويسين هاسيو سنتين مد شامبلو اللي بلو اللي كروغ ما يبقى حسين بندق ناي أو سين شاك ناي انتي ما ملكون يو فضحايا اوكي اكو أرجع هاي تماها أنا أقرأ خالص أكره I'm sorry والير أقرأ لنا فلانة أنت هو رح أنت كبلا عمرك أرين على يا إيه إيه كسو يرتي وين لفت جرام قد بدي سا يو كل شيء جاي أذكرتا إنه سيو كان أقوليتا لو بقولو دولار ولا يا وي مدايا وحاسي وشيغا يو بان أبور انتاسي لك ودبادو مدحوينة وكسور جيستي قدوميا دمو ينكا مداواتي اوكي مهمة دمائي بحاي تيماركو او انا سين شيغا فداي انتي او ماركتي انتي او ارانتاسي والبو انكو بلاون انكو بلاون اينا اوكي ارق دنيا مالي مانا ولا نسيتو ساي ما بواي مسج كاسي دتك هاغور دتك اسكار او دتك وسل هاي لم لم بولا قاد هاي وسل هايو بيان ابور انت لك ارق دي يك لي مارك ما بس ان شيغي اي دي دان ما سنتين حبا دي رابطو مغالدا بيدبو كودياس يو نو دتك ان شيغي ما بايت اسكار لك لي شباب هاي دتك لي اي مد ملتري غابت لي حدا نالدو لحقوف اسكار لي دي لي حقوف شابه أفر غور نو واي كو غادي نمان كين رورن دباتا اس اسكارت لين جي سي دي اي رو ان تال سي دي جوابن كو بيل هاي لاك كين لان او ماي بو واي ولا ارور سو كو جرو جواب سي دي بو ما بارغ هاي هل غدو كو غدوباي قدم كلام ما ماي بهاي ان كدلان يها كدولي ديغانو كونفر او قلبات هردان ان شيرني كدلان كاسي ماي بدي باتي ولا ولا غرا هاي بور هاي بوباي هاي سيتون هاي بيروغي او ماركتي بيربيت كيالين لها كوبلاو الى كورون روغو ماركتي بور كاب دويدو غاري انت هندرر الا يو ماني فولك بيدو الى نحريسا بيرتليو مرغوس هل حب او جيت افياو ميالا انت سين اوغادا مارك ان كادرلان ارلاده كي زيادي مسلو داي لامبا سيديوس انكاسو تنسد هاد مي بح واي سر كال كوترسن حزبي وذجر وكيل كي جي مارك كونفر قلبات حركة جام لانك لا راي يا مقالة بيدابا كعدينن كي جي سيدان وانا لك حد قدبي وانا لهري ساس اوكال إلا هاد مي با هيرين مقالة بيدابا او مارك تي شرع لان اوك هيرين مي با واي ابواني تي كونفر قلبات قلب كن كدم بوي ماي بهايتي او ما صبرت ان انا حسين دكني لفت غران عاشور كواليتي او سي شادي اف جو ان تي بيز في لو كغا دايا يوناي بيدبو حدنا لهك روغ ماركتي معمولده دغمو ان كن ماركتي عاشور لا كوس ولا بيدو اون ان نسك غيري معمولده او دغمو ان ك وجيد كلا ما هان سيدي عاشور ان هلايو بيدبو لما دتي انا ماي بلا بلا باي إذا أنت لامبر لانسوبي سي أو ماركت إذ كاست بيلي بس أنت أس إلون كوس أنت أس إن هردان أس إن شاكني ما صور هذا حتى نسين دكني باي باب لاو تاي باي دو إذا أنت لامبر لانسوبي لامبر لانسوبي هاي إذا لتر كوبي لي وجيد كل كلي ملا ما يبواي مشروع أو أي بس لفلو أنت لكو أرور سد دات كو أمان يو بلانسوا هاي دات كو أو ماركت إن شاك هذا معمول كل هذي زيادة أون لحاينا ما يلفظ هاي baasadii tii haddana intii la aruri oo loo ku usudo oo maaragtay it cast billi intaas oo baasay loo ku fada intii leer marka eediyada ma sidin eedana siin ku ma nagaan may oo tan in ka dambo ay to digniinteena dhiibahay may ba waaye laanki baasuu kan ka doon mise oferiro baasuu kan ka dhiman
lanki of ofarir oo bambam ka dhiman lanki oo mayba waaye dagaal oo si toosi Arsenal weerar xagaadeen ka dhiman lanki bistoolla ka dhow mise ma aragtay iskale lan dil oo isin aragdan oo ka dhii deegaanadu koonfur galbeed ee Soomaaliya mas-uuliyadii mayba iskale maamulka meelro eediyadan maasintiin. Salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.